warbixinta ana uu shaaciyay maamulka madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa waxa tibaaxaysa in Ameerku ansixiyo qorshaha in la soo qabto ama la dilo wariyaha uu saldhigiisu yahay waddanka Mareykanka. Waa markii ugu horeysay oo Mareykanku si cad u sheego magaca Ameerka dhaxal sugaha, taasi oo diiday inuu amri dilka. Marka la eego Sacuudiga dibadiisa, dad kooban ayaa yaqaana magaca Maxamed bin Salman Aal Saud koorinta uusan aabihiis boqorka noqonin sanadkii 2017, balse hadda 33 jirkan dhaxal sugaha boqortooyada waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay qofka rasmiga ee gacanta ku haya maamulka waddanka dhoofiya saliidda ugu badan ee caalamka. Wuxuu hantay qalbiyada hoggaamiyaasha reer galbeedka kadib markuu ku dhaqaaqay tallaabooyin isbeddel ugu sameeyay Sacuudiga oo ah waddan sharci adag. Waxaanu isbeddeladaasi ka mid ah xayiraad uu ka qaaday wadista gawaadhida ee dumarka iyo soo kala dadaalka uu ku raadinayay sidii loo ballaarin lahaa dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha, laakiin waxaa si weyn loogu dhaliilay arrimaha ay ka mid yihiin dagaalka uu ku qaaday dalka dariska la ah Yemen, kaasoo sababay xadgudubyo waaweyn oo bini'aadamnimo ee inuu bilaabay muranka siyaasadeed ee qadar Sacuudiga oo kala qaybiyey golaha iskaashiga ee Khaliijka. Waxa ay soo tarayaa talooyin ku saabsan in laga bedelo xilku hayo ee dhaxal sugaha boqortooyada, wixii ka dambeeyay markii uu soo shaabaxay dilka Jamaal Qashuqi oo hawariye caana oo ka soo horjeeday siyaasadda Sacuudiga. Xubna ka sirsan sirdoonka Sacuudiga ayaa la rumaysan yahay inay Qashuqi ku dileen gudaha konsuliyadda Sacuudiga oo ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga horaantii bisha October 2018. Maxamed bin Salman wuxuu magaalada Jeddah ee dalka Sacuudiga ku dhashay 17kii bisha August ee sanadkii 1988. Waxa uu ahaa wiilka curada ee dhalay Boqor Salman bin Abdul Aziz Aal Saud oo xilligu Maxamed dhalayay ahaa mid ka mid ah dhaxal sugayaasha boqortooyada. Hooyadiis waa xaaska saddexaad ee Boqor Salman, waxaana lagu magacaabaa Fatiha bintu Falah bintu Sultan. Kadib markii shahaadada koobaad ee waxbarashada jaamacadda ka qaatay jaamacadda Kin Zawd ee ku taalla magaalada madaxda Sacuudiga ee Riyad, waxaa ka soo shaqeeyay hay'ada kala duwan ee la hadahay boqortooyada waddanka Sacuudiga. Sanadkii 2009 waxaa loo magacaabay inuu la taliye khaas ah u noqdo aabihiis xilligaas oo ahaa duqa magaalada Riyad. Maxamed bin Salman ayaa wada boqortooyada lugta la soo galay sanadkii 2013, markaasoo la magacaabay madaxa qasriga dhaxal sugaha boqortooyada isagoo daraasadiisu ahayd heer wasiir. Sanadkii ka horreeya 2012 ayaa aabihiis loo xushay inuu noqdo dhaxal sugaha taajka boqortooyada, kadib markii geeridii Naif bin Cabdil Caziz oo ahaa qofka dhaxalka xilkaasi ugu sokeeyay. Bishii Janaayo ee sanadkii 2015 ayuu geeriyooday Boqor Cabdallah bin Cabdil Caziz Zalman ayaa xilka boqortooyada la wareegay isagoo amarkaasi ay dadisu ahayd 79 sano. Boqorka cusub ayaa si degdeg ah u sameeyay laba go'aan oo ay la yaabeen dadka kormeera xaaladda boqortooyada Sacuudiga. Kadib markii wiilkiisa ka dhigay dhaxal sugaha ugu sokeeyay taajka, ahna wasiirka Gaashaandhigga halka wiilka oo deerku yahay Maxamed bin Unayf uu ka dhigay ku-xigeenka dhaxal sugaha boqortooyada. Bishii Abriil ee sanadkii 2017 ayaa boqortooyadu ku dhawaaqday qorshe ku aadan in la sameynayo magaalo ay baaxad ay weyn tahay. Magaaladaasi ayaa la sheegay in laga dhisi doono cirifka magaalada Riyad, ayna yeelan doonto hawlo isugu jira dhaqanka ciyaaraha oo ay sii dheer tahay xarun la dalxiistaga oo lagu xanaanayo xayawaanka. Ameerka ayaa sidoo kale horseed ka ahaa cunaqabataynta dalalka khaliijka sare ee waddanka Qatar oo Sacuudigu ku eedeeyay inuu gacan siinayo kooxaha hargagixisada, isla markaasina faragelin ku sameynayo arrimaha dalalka kale. Tallaabadaas waxaa Sacuudiga ku heelinaya dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Masar, waxaana markii ugu horreysay la bilaabay bishii Juun sanadkii 2017. Boqortooyada waddanka Qatar ayaa iska fogeysay eedeymahaasi loo jeediyay, waxaana ku gacan saartay liis ay ku qornaayeen dalabada lagu xiray dib u soo noqoshada xiriirka diblomaasiyad iyo kii ganacsi ay la wadaagayso dalalka kale ee Khaliijka. Arrintaasi ayaana horseeday ismariwaa aan xalkiis la gaarin. Dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkii 2017, Boqor Salman ayaa soo afjaray xan socotay dhowr bilood oo ku aadanay inuu mar kale xilka dhaxal sugaha koowaad ee taajka boqortooyada ka bedeli doono Maxamed bin Unayf. Wiilkiisu ugu dhiibo si rasmi ah ayuu ugu dhawaaqay inuu Maxamed bin Salman yahay qofka ugu sokeeya ee ka dhaxli doona qasriga. Maxamed bin Unayf ayaa sidoo kale markaas laga qaaday xilka wasiirka arrimaha gudaha oo loo magacaabay wiilka ilmaadeerka yihiin, waxaana lagu soo warramay in la geliyay xabsi guri. Xilligaas wixii ka dambeeyay Maxamed bin Salman ayaa qaaday tallaabooyin uu ku sii xoojinayo awoodda uu ku leeyahay qasriga boqortooyada waddanka Sacuudiga, isla markaaba wuxuu yeeriyay lacag isku jira gunooyin, abaalmarino iyo maamuus la siin jiray shaqaalaha dowladda iyo ciidamada. Lacagahaasi ay boqortooyadu bilowday sanadkii 2016 ayuu ku taliyay kuwa hoos dhigay.
adeegyada dhaqaalaha dalka Saudiga. Ahmed bin Salman oo wareysi bixiye bishii October ayaa difaacay talaabadaasi. Bishii Janaayo ee sanadkii 2018kii, xiraaliyaha guud ayaa sheegay in dadka la xiray ee dambigoodii qirtay oo galaadeen inay soo wareejiyaan hanti qiimaheeda lagu qiyaasay 400 bilyan oo riyal oo dhiganta 107 bilyan oo dollar Mareykanka. Saddex ruux ayaa bishii October wali ku jira xabsi, waxaana suurtagal ah kamadeeyo. Maxamed bin Salman ayaa xariga loo geystay dadka faraha badan ku tilmaamay midnimid lagu xulibtirayo kansarka musuqmaasuqa. Dadka maalgashiga sameystay ayaa bishii August ee sanadkan ku baraarugay khilaaf diblomaasiyadeed oo soo kala dhex galay dalalka Saudiga iyo soo kale Canada. Arrintaasi ayaa timid kadib markii dawladda Canada ay dhigeyd Saudiga ku codsatay inay la sii daayo dad loo xiray arrimo ku saabsan inay u doodaan xuquuqda haweenka. Xariga dadkaasi ayaa waxa uu muuqdaa mid qayb ka ah hawlgalka ka dhanka dadka ka soo horjeeda siyaasadda Saudiga. Hamsad Talha, televisyen kamu dah habanan esan.